ciyaartayda iyo hablahan quruxda badan ee xalfadda soo qabanqaabiyey. Aad baan u salaamayaa iyo macalinkeenna Asad. Annagu haddaan nahay taageerayaasha Qandara, mar walba iyo waqti walba waxaan lana garab taagannahay taageero iyo hiil iyo hooba. Xalfadda tan quruxda badan waxaa soo qabanqaabiyey hablo taageero u ahaa magaalada Qandala. Mar kasta iyo waqti kastaba waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoob. Ciyaartu waxaa la yidhaahday gara laba nin kama wada qosliso, faanoolana fari kuma qodna. Finaal ayaynu taagannahay. Insha allah waxaan rajaynayaa koobka inuu ka dago magaalada Qandala. Daarti cadayd. Sidaan horeba inuu ku sheegay in lagu kaxeeyo maraakiib iyo doonyaba. Insha allah mar walbana waan garab taagannahay wiilasheeda. Balaayirinteena waa ku kalsoonnahay. Waxaanu rajaynaynaa inay koobka noo soo qaadaan. Ma ogtahay macaamil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macaamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaa xidig 886 akoonkaaga bangiga Salaam. Xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Waaw, macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank.